halkani waa biyo fariisinka balliga daami oo khasaarana iyo maal bal ay ka dheefaan dadkaaga gaarkiisa degani sida ay dadka deegaanka noo xaqiijiyeen 100 qof iyo in ka badan ayaa naftooda ku waayay biyaha balliga daami oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi bishii May ee sanadii 2018kii amarku bixiyay in sida ugu dhaqsaha badan le balliga biyaha looga saaro haddii yeeshee xaalku wali waa sidiisi boqorka guud ee beelaha gabooye boqor Axmed Iimaan Warsame oo uu koorgalay xaaladda dadka ku nool xaafada daami ayaa ka deeriyay in nadaafad darrada halkaas ka jirta ay khatar ku keenay karto guud ahaan ba Soomaaliland maanta waxaan ku sugannahay xaafada daami ballayga waxaan doonayaa halkan inaan baaq uga diro madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi sidaad arkisaan amaba ma ogtahay dadka daawanaya ay arki doonaan ballayga dib weyn ayaa xafada ku qabtaan waxa dhibta ugu daran maanta waxaynu ognahay rubabowga daaya ee dowladaha jaarka nahay meel walba in laga soo sheegayo shuban iyo ma ogtahay daawan calooleed oo ay keenayaan sababayaan rubabka daaya nadaafad darradu kanna uu ka sii xag jiraa waxaad moodaa madaxweynuhu laba jeer ayuu ballayga yimid oo uu amray maayarka iyo dowladda hoose inay wax ka qabtaan waxaad arkaysaa in meesha madaxweynuhu ay ka malaha ka go'an tahay inuu wax ka qabto laakiin aan waxaan garan lahay salaaddu xagga ka xidhmi laadahay ee amarkan madaxweynaha wax loo qaadan laayahay ee loo fulin laayahay waan garan laayahay ma isku halleyn baa jirta ma maayarka ay isku reer yihiin anu ma fahmayo waxa meeshan ku jira haddii awood loo waayay xataa in biyaha laga sii daayo ma waxa awood loo waayay xashiishkan iyo quudhunkan meesha ku dhacayee cuduradu ay ka dhalanayaan inay dowladda hoose wax ka qabato taa ma awood bay u weyday waxaa la isleeyahay daacuun baa ka dhalanaya shuban baa ka dhalanaya wuxuu ku koobnaan doonaa xafada daami iyo bariga Hargeysa taa niyadda yaa la gelinin shubanka xaggaa ka dhashaa jigjiga yar iyo gebilena uu gaari doonaa haddaan waxba laga qaban oo laisleeyahay wuxuu ku koobnaan doonaa xafadan dan yartay ree daami oo daacuunku markuu ku dhaco ayaad baloodhaysan doontaan intii yareed ee u hadhay ee ma ogtahay xafadihii raaya dayurto ay deganeed oo daacuunku markuu idinka la ayaad baloodhaysan doontaan wartaasi ma dhacayso ee cudurku xaggaa ka dhashaa wuxuu cudurku ka hortag buu leeyahay daba qabsi ma laha in laga daba taga ma laha Soomaaliland oo dhan buu gaari doonaa marka madaxweyne bal dee adiga dowladdaadu dib iskugu noqdo amarkaaga wax loo fulin laayo isku halleyn baa jirtee dee bal mar saddexaadna ku soo noqo laba jeer hore waanu ku aragnay saq dhexe inaad timid inaad tiri meeshan wax laga qabto inaad gurmeed dee hadday daacadnimo jirto arrintaas ayna ahayn iidhe iyo madaxweynihii baa yimid dee waxqabadka waanu arki lahayn cidda quura ee gudaya dibadba wax laga weydiin karaa beesha gabooye ama daami ha noqoto amba meeshtoon ha noqotee salaadiin kale way jiraan laakiin maanta aniga ayaa xafadan iyo meel walba wax laga weydiin karaa cid kale oo suldaanan u ah salaadiin lokali way jiraan laakiin dee anugu waxaan ahay finger international baan ahay gudiyo dibadba dukumentigeygaad aragteen soo maad garan dee suldaanka haysta ee ummaddiisa usoo gurmanaya ee xuquuqdooda weegaya dee saxaafadda idin keeno bal wuxuu haystaa sheego waxaa roobabka ka da-ay magaalada Hargeysa ay sabab u noqdeen inay xidhanto waddada laga soo galo xaafadda daami taasi oo culays ku keentay isu socodka xaafadda iyo sidoo kale magaalada inteeda kale anagu waxaan nahay xaafadda ballayga dul degan waxaan beeshaasaan marnaa mar walba biyaha ku jiro wax wax nalooga qabanaya ma jirto hore nalogama qaban muddo badan oo imika waxaan degannay 12 sano biyaha uskuska mar walba waan sii dhexmarnaa waan soo dhexmarnaa oo dhibaato weyn baan ku qabnaa gidaafad baan ku qabnaa wax horta madaxweynuhu nooga qabanaya ma jirto marka waxaan u baahannahay si degdeg ah in xataa waddada uu naloo baneeyo ballaygu waaba danihiisa iyo gidaafada si un baa lasoo oran karnaa laakiin waxaan doonnaa in ballaygan waddada nalaga waddada naloo hagaajiyo muxuu noogu keeni waa dhibaato awlaad yaryar baan ku haysanaa dhib weyn buu noo keenaya ee kolay intaasna dhib ma inagu haysaa laakiin imika waddadii kalaateen ciyaalkii wax uga adeeganay inaba noocan noo ah waana sii dhexmarayna waan soo dhexmarayna habeen haday tahay iyo maalin haday tahay maata yarna waanaysanaa iskuulkii bay naga tegayaan wax yaal inaan halkan ka tallaabino oon halkaa ugu maydhno oon haddana madrasi aan geyna dee iskuulkii ama madrasadii dadka halkaa ku nool ee maatidaas ee maxaysatada xitaa dariiq ay maraan ma haystaan
dhoqadaabay sii maraan soo maraan caruurtooda xaggaabay sii maraan ay soo maraan cid laba loodho kaga shubta ciid ma haystaan. Imika sidaa waxaan ugu taaganahay daadkaasaan ka baqanaya waa anigaa feedhaa qaawule oo waxaan leeyahay caruurtaa iyo dadka daadkaa ka horjoog. Insha Allah, insha Allah. Ama dowladda bay inoo hagaagi ama mid dambe aan noo dhalan doonto mid taata inoo dhalane waynu sabrinaa. Dr. Nasir Ciise Maxamed oo ah gudoomiyaha qurbajoogta beelaha Gabooye oo halkaasii ka hadlay ayaa sheegay run ahaantii waad arkaysaan hadda xaaladda ku arkaysaan balliga Daami waxa weeyaan meelaha ay ka qarxaan waxaanu maqalnay cudurada ka qarxa adduunka bird flu, swine flu bay soo qabo Ebola cudurka ka qarxi doona xaggan xaafadda Daami haddana waxba laga qaban waxa noqon doona mid loo raadin doono dowladiis adduun weyn oo dhan dowladiis raadin doono hay-adda UNESCO United Nations Environmental Agency waan iyagana wargelinaa say arrintan report loo qoraan haddii ay dowladdu wax ka qaban weyday dadkan imika dhibka haysta ma aha shuban iyo cudurada kale sheegay gloria ma aha caruurta dhalanaysa ee soo socota mustaqbalka ayaa handicap iyo physical disabled ku dhacaya oo ku noqonaya haddii aan waxba laga qaban. Inta aanu balliga Daami biyeysnayn waxa uu garoon u yahay dhalinyarada xaafadda Daami hase yeeshee ma jirto goob ay hadda ku ciyaaraan waayo garoonkoodii ayaa biyeysan. Halkan balliga Daami waxaa nagaga dhintay 100 qof dadnu waxay doonayeen inay baloodhistaan ee ay jago ka dhistaan annaguna dhalinyarta xaafadan ka midnay dee maadaama dhalinyarta xaafadan annagu waxaan u baahanay garoon deen kubad ku ciyaarno oo garoonku biyahaasi ay ku jiraan kuma ciyaari karno maadaama biyaha ku jira biyihiina ilaa ay ka madhaan intaas oo sanni ku jiraan biyo ilaa ay ka guraan annagu kuma ciyaari karno kubad biyo inta la ilinta ay ka baxayaan uma sugnaa. Waa xariir Maxamed Koosaar iyo sidoo kale Farxaan Yuusuf kaaxnuug telefishanka Star Hargeysa.